السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يوار ربسي نيوز تاود الكسود وهذا وركي حل جانا ربسي نيوز قضى بعض عن كسود قام ضنا وحكم ذا قدومي حسب قام عارض كوعد جنير فيصل علي حسين أيام ذحينها سمارا لقبا قي إنه مركا لقبا قو حب التوجين يسلم مركا وكل سوني سيو سلاطين تي سكح القامي نبضين تا قبل كا صل وركي قدوم بيه دلك السودان يو قضى بكرة داود الكسود وهذا وركاسي وركا لفافسن إذا ما أقرأ إنك سمالي لأن يا لولك صولي جيس لما كان قعنت أقول لك ديار ديار أو نوع مقالد اللي قد ضبع أو أي وثين حملة كم إذا حفيز كم إذا حنك حجين كبدلان أحمد علمي عثمان كراش حملها كسر ذي بدلان أو الله سبحانه ذي مدينة ملشيات كود هلك كوس وجن كتها غيران إن أي كم ردا ير وجب ساسان إذا ما أقرأ إنك سمالي لأن أي درق كود بعد قعنت إذا ما أقرأ إنك بس وحي كتج إن ديار دي أي دون ين إن إذا ما كوب ساسان كدي مركي أيضا كو تعشيرته يي يجا يي ديار دي أي ستين بعد إذا ما أقرأ ka Soomaaliland oo heegan buuxa ku jira ayaa soo bandhigay diyaaradaas oo ay ku jiraan muqaalada ay kooxda saadeysa ka suubeen markii ay garowey ka soo ambaxayeen iyo intii ay jidka ku soo jireen sidoo kale diyaaradan ayaa laga helay xogo badan oo ku saabsan sababaha loo soo qaaday iyo cida soo qaaday iyo gacanta uu ku lahaa madaxweynaha ku xigeenka Puntland xubnaha in xusi karno ee diyaaradaas laga qabsaday waxa ka mid ah xogayaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha ku xigeenka Puntland oo magaciisu yahay Siciid Soona waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka golaha deegaanka inagu sidkanaasada ay u midoobeen inaynu ugu midowno danta qaranka oo inagoo kala afkaar iyo kala aragtiya inaynu ku dayno golaha deegaanka Hargeysa oo danta qaranka guud aanu meel iska saaro horumarka wadankeena aanu ka shaqeyno waxaan u dirayaa inaan soo dhaweeyo booriyo maayirka degmada Hargeysa Cabdikeen Axmed Mooge qoyska reer Mooge Liibaan oo anigu markaan dhalinyarada ahaa intaana wadaadka noqonaana aad u jeclaa heesaha heesaha macaan ee qaadana aad u jeclaa maantana wax qabadkoodii uu muuqdana runtii aad baan u hambalyeynayaa waxa leeyahay aad iyo aad Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo tiimka golaha deegaanka la hayda barakeeyo waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka golaha deegaanka inagu sidkanaasada ay u midoobeen inaynu ugu midowno danta qaranka oo inagoo kala afkaar iyo kala aragtiya inaynu ku dayno golaha deegaanka Hargeysa oo danta qaranka guud aanu meel iska saaro horumarka wadankeena aanu ka shaqeyno ugu dambayn runtii waxaan soo jeedinayaa degmooyinka inay ku tartamaan nabadda iyo horumarka degmadan Maxamed Mooge oo la sheegay inay wada fiican tahay oo la sheegay inay fiyu fiican leedahay waxay kaloo degmooyinka dheertay codkarnimo wiilal iyo gabdho qadka halkaa ka hadlay waa dad lagu yaano codkarnimo oo runtii aan aad ugu mahadnaqayo waxaan runtii rabaa mar labaad inaan idina bogaadiyo hablaha gaarodi waan la soo shaqeeyay isbitaalka Salaxley gaariga MC ambulanska aniga u shaqeeyay hay'adda bishaas ee banaadka Carabta aniga sabab u ahaa inuu yimaado kowsar wax laban ku wareejiyay wax qabadkaas deegaanka uu iga horeeyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhamaantiin waxaan isku ognahay inaynu inana cashuurta bixino isla markaana mas'uuliyadda golaha deegaanka ee ku maaliyadda kula xisaabtano oo waxaan ka codsanayaa maayirka ee tiimkiisana in la dhiirigeliyo dadka cashuurta bixiya oo degmo walba la yaqaano cashuur bixiya ugu wanaagsan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu wadaa jeneraal Faisal Ciwaraabe ayaa madaxweyne Muuse Biix Cabdi ugu baaqay inuu kalsooni buuxda siiyo madax dhaqameedkii hore aynaba ugu tagay nabadeynta magaalada Laascaanood si ay ula xaajoodaan cid kasta oo nabada Laascaanood danaynaysa Faisal Ciwaraabe oo qoraal ku baahiyay bogiisa Twitterka ayaa sidoo kale madaxweynaha u soo jeediyay inuu mar kale ku dhawaaqo xabad joojin nabaddu waqti ayay leedahay hadda waxaa la joogaa waqtigii nabadda si nabad loo gaadho waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu mandate buuxa siiyo salaadinta reer Soomaaliland ee aynaba tagay si ay kalsooni u helaan ulana xaajoodaan cid kasta oo nabadda ka shaqeynaysa xabad joojin cusubna uu ku dhawaaqo hadalka gudoomiye Faisal ayaa imanaya xilli ciidamada qaranka Soomaali hore u sheegeen inay weeraro qorsheysan qaadi doonaan haddii ay awal hore difaac kaga jireen fariisimadooda dowladka Laascaanood maadaama oo ay weerarada maleeshaadku noqdeen kuwa joogta dagaalka Laascaanood oo aan xilligan toos ahayn ayaa isku bedelay madaafiic maleeshaadku ku tuuraan fariisimada ciidamada qaranka kuwaasi oo ciidamada qarankuna ka jawaabaan xukuumadda Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday in bilaabso wajiga saddexaad ee qaybinta raashin deeqa oo la gaarsiinayo dadka ka soo barakacay dagaalka muddada labada bilood ka badan ka socda magaalada Laascaanood gudoomiyaha hay'adda raashinka kaydka qaranka Soomaaliland Faisal Cali Sheekh
oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Raashid Deeq ah oo dhameystiran gaarsiinaya dadka reer Soomaaliland ee ku barakacay dagaalka Laascaanood. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu sheegay in Deeq Raashid ah oo dhameystiran gaarsiinaya ilaa 1500 oo qoys oo ku nool deegaano ka mid ah gobolka Saraar. Waxaanu bilaabaynaa qaybinta raashinka wajigii saddexaad ee isla sanadkan bilihi tagay oo aanu horena u diray gobolka Sool bishii March iyo bishan April oo aanu midba 1000 qoys aanu u diray wajigii saddexaad baanu maantana ka bilownay deegaano ka mid ah gobolka Sool oo la gaarsiinaya 1500 oo qoys oo la geyn doono degmooyinka Cadcadeeye, Hadhwanaag, Dhabarsaar, Cadeybuur, Samakaab, Tuulo Samakaab, Yagoori iyo Gumis. Intaa waxaa la geyn doonaa 1500 oo qoys oo raashin isku dheelitiran oo wanaagsan, bariiskii, sokortii, daqiiqdii, timirtii, saliidii, dhammaantood wada leh. Dadkii kasoo barakacay, kasoo baxay dhinaca iyo Laascaanood baan insha Allah gaarsiin doonaa. Waxa kale oo iyadana gaarsiin doonaa gobolka Saraar, isagana waxaanu gaarsiin doonaa 1500 qoys oo iyadana la geyn doono tuulooyinka Habar Heshay, Oog, Caynaba, Eeldaab, Wadaamago iyo Buqularkayn. Halkaana 1500 qoys oo cusub baa iyagana la geyn doonaa labada maalmood, saddexda maalmood ee soo socda haddii Ilaahay yiraahdo. Shaqaalihiin hadda ay ku maqan yihiin hawsha ay ku jiraan shaqaalihiin Norfolk. Waxaa runtii naga caawiyey hay'adda ama kambaniga DB World ee dadka Berbera ayaa gacan naga siiyay raashinkaas, runtii naga caawiyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay inay ka faa'iidaystaan dadkaasi. Diyaarna waxaan u nahay ka qaran ahaan annagoo fulina amarkii madaxweynaha in aanu mar walba gaarsiino deegaamadaas dhibaatadu ay ka jirto. Manaha markii horese runtii gaarsiino sanadkii 2022 waxaanu gaarsiinay 4 goor gobolka Sool iyo gobollada Bariga oo dhan. Runtii min 4 jeer baanu ayaan raashin gaarsiinay. Haddana waa markii saddexaad sanadkan 2023 ee aanu raashin gaarsiino. Waxaan rajaynayaa insha Allah kuriim inaan u sii wadi doono dadkaasi ee dhibaataysan sidii loo gaarsiin lahaa mucaawino ay xukuumadda Soomaaliland runtii ay ugu talagashay. Jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Sweden ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Baldwin iyo xarunta gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya gaadhsiiyey kaalmo kala duwan oo u baahnaa cisbitaalkaasi. Qalabkan caafimaad oo la gaadhsiiyey cisbitaalka Baldwin ayaa isugu jira kombuyuutarro, sariiro, furshaan iyo agab kale oo caafimaad oo muhiim u ah cisbitaalkaasi. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Baldwin, Dr. Saleeban Cabdi Cali, oo gudaha cisbitaalka kula wareega agabkan caafimaad ee jaaliyadda reer Soomaaliland ee dalka Sweden ugu deeqeen, ayaa si weyn ugu mahadceliyey kaalmada caafimaad. Waxaana soo gaadhay caafimaad oo kala duwan oo cisbitaalku baahi weyn u qabay, kaasoo in soo gaadhsiiyeen walaalaha jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Sweden. Waan uga mahadcelinaynaa garashadooda, sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo waqti ku bixisay in gargaarkan uu soo gaadho cisbitaalka Baldwin, ayuu yiri agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Dr. Saleeban Cabdi Cali. Wuxuu sidoo kale xusay Dr. Saleeban inay jiraan cisbitaalo kale oo ku yaalla gobolka Hiiraan oo u baahan qalab caafimaad oo noocan oo kale ah, isagoo ka dalbaday jaaliyadda Soomaaliland ee Sweden iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed in wixii ay karaan inay la soo gaadhaan cisbitaalada kale ee gobolkaasi ku yaala. Gabagabadiina agabkan muhiimka ah ee lasoo gaarsitaalka guud ee magaalada Baldwin ayaa kusoo beegmaya, iyadoo cisbitaalka weyn ee Baldwin uu wajahayay muddooyin ka dambe baahi la xidhiidha dhanka agabka caafimaadka. Daawad qodobkaasi ayaa u dambeeyay warkii xilligan Arabsiga News. Intayna warkaa warlamada ku kulmi doono nabadgelyo.